gudoomiyaha xisbiga mucaaradka wadani cabdiraxmaan ciiro oo in mujaaba dalka dibaddiisa ugu maqnaa safar ayaa maanta si rasmiya waxa uga soo degay garoonka diyaaradda ee cigaal international ee magaalada hargeysa soo dhawaynta gudoomiyahan ayaa waxa uu diyaar ahaa mas-uuliyiinta ugu sarsareysa xisbigaasi iyo taageerayaasha xisbigaasi soo dhawayn iyo nasasho ka bacdi ayaa gudoomiyaha xisbigaasi cabdiraxmaan ciiro waxa uu ka waramay waxa uu daaranaa safarkiisani waana kan isagoo arrintaasi ka hadlaya waxaad maqaynaa inaan nabad ku soo noqonnay dalka iyagii annagoo muddo ilaa afartan iyo cisha ku maqnayn safar howleed waxaanu safar shaqo ugu baxnay anigii iyo xogeeyaha xuquuqalinsaanka iyo arrimaha jenderka xisbiga marwe faadumo siciid dalal ka mid a qaaradda yurub oo ay ka mid ahaayeen dalka belgium dalka sweden dalka denmark iyo dalka jarmalka dalalkaa waxaanu kula kulannay madax kala duwan waxaanu ka qayb galnay shirar kala duwan waxaanu guud ahaan kala hadlaynay arrimaha somalilan iyo qadiyadeeda waxaanu kala hadlaynay arrimaha ammaanka iyo nabadgelyada arrimaha horumarka arrimaha doorashooyinka arrimaha shaqa abuurka iyo isboortiga kulamadaasi runtii si wanaagsan bay noogu qabsoomeen waxaan isleenahay uun dadaalka loogu jiro somalilan iyo baritaarkiisa ayuu qayb muhiima ka ahaa safarkani mid waan xusayaayo waxaad mooddaa maqaamkii arrimaha dabadda ay ka joogtay somalilan inuu hoos u dhacay muddooyinkii dambe ee xukuumadan kala dambeeyey joogeen laakiin waxaan nagaga baahan yahay dadaal intii ka badan inaynu samayno guud ahaan gudoomiyaha xisbiga mucaaradka wadani cabdiraxmaan ciiro hadalkiisa sii watay ayaa waxa uu sheegay inuu xisbigiisu diyaar u yahay inuu doorashada golaha deegaanka iyo baarlamaanka uu ka qayb noqdo balse intaasi waxa uu ku daray in aanay doorasho gelayn inta ay jiraan komishankani ay kala noqdeen kalsoonidoodii waana kan isagoo arrintaasi ka hadlaya xisbigu wuxuu diyaar u yahay inuu ka qayb qaato oo si buuxda uga qayb qaato doorashooyinka golaha wakiilada iyo deegaanka hase yeeshee waxaa ka warqabtaan in xisbigu uu kalsoonidii kala noqday guddiga doorashooyinka qaranka marka sidaa daraaddeed sinaba uu suurtageli mayso in komishan lagala noqday kalsoonidii uu doorashooyin dambe inoo qabto waxaan ilaahay ka barayaa in dhammaan colaadaha oo inaga damiyo hadday yihiin kuwa ceelaf weyn ka jira iyo hadday yihiin kuwa tukaraqba xisbigu qarankiisa iyo ciidankiisaba si buuxda u garab joogaa laakiin waxaan ku talinaynaa kulleyba qaybna ka qaadanaynaa inaynu dhammaan colaadaha nabadayno xisbiguna diyaar buu yahay taas safarkan uu gudoomiyaha xisbiga mucaaradka wadani uu dalka gudihiisa dib ugu soo noqday waxa uu ka mid ahaa amaba qayb ka ahaa dadaalada lagu doonayo ictiraafka waa khadar ismaaciil maxamed khadar dhamba iyo weliba maxamed aamiin axmed abiib cigaal international airport magaalada hargeysa